كلتي وناكسن إخيارتنا داوان إساي إذل كيمبا ميلكستو التوكتان داوضي الكسور دوادا مركلة يوميتكا مدى برنامشدين نظار الشو ماانتا وا أحد تاريخ دونا واساقالية طبان بيشا فبرايو سنتكا لبادا كون يوسدح يالباتن برنامشكن وحالي دي كوغوها يا شاكو يابلي صورك هلكن كموغضا ayaa wuxuu qabsaday baraha bulshada iyo warbaahinta oo dhan dad badan oo muslimiinana way ka falceliyeen sawirkaasi fiican hadaad u eegto wuxuu u egyahay kacbada kacbada sharafta leh ayuu u egyahay ee dadka muslimiinta marka ay tukanayaan ay u jeestaan marka maxay tahay muranka marka sawirkan uu dhaliyay هذا هو حلالي يحي لحل سوغها بقرطوية دا سعودي عربية ويلك دالي رضا يلي رادو محمد بن سلمان ايا وحو شاعيي شركات لسيسا اسمها كعبادان او كري او لغا لسايو مغالا دا رياض اي ودكا بقرطوية دا عاسمة ديس قابك كعبادي سيدي وحي لغا لسالي dad badan marka way ka falceliyeen waa la yaabay hadaba barnaamij laga diyaariyay arintan iyo sida ay wax u jiraan iyo kacbadan labaad ee ay doonayaan Saudiga inay dhisaan oo sheeko la yaab leh ku noqonaysa dadka muslimiinta ee adduunka oo qaarkood hadaba ay afka gacmaha saarteen ay yaaban yihiin ayaan barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa anigu Cabdiqaadir Maxamed Cashir Nadaara ayaa barnaamijkan idin la socodsiinaya barnaamijyadeena soo gudbintoodana waxaa gacan laga siiyay shirkadda xawaaladda ee ilaahdo Safari Remit xarunteedu waa UK adeegyaduna waa online fadlan booqo bogooda www.safariremit.com ilaa iminka wadamada ay xawaaladda kuugu diri karto waxaa ka mid ah Kenya, Somalia, Uganda, Djibouti, Ethiopia, Sudan, South Sudan, Tanzania iyo Turkey. Qiimahana aad ayuu u jaban yahay marka loo eego shirkadaha kale ee ka shaqeeya xawaaladda. Xawaaladdan waa online. Waxaa hadda wadaagaynaa waxaanu gudagalayna barnaamijkeena maanta oo axada aan idin soo gudbinayno. Waxaanu noqon doonaa barnaamijadeena midka ugu horeeya maanta oo axada hadii Allaah uu dilay kharaale noqdo. waxaa qabsaday warbaahinta baraha bulshada meel walba sheekadan markii hore waxay ku bilaabatay si tartiib ah dad badan baa shaki uga jiray laakiin hadda waxaa la leeyahay shirkadii dhisi lahayd iyo qandaraaskii wixii oo dhan waxaa ku dhawaaqay dhaxal sugaha boqortooyada Maxamed bin Salmaan hadaba sidee wax u jiraan maxaa la dhisayaa dadka kacbada labaad ee la dhisaayo ay dadku ka qaylinayaan ee baraha bulshada warkaan uu ka socdo maxay tahay hadaba televisionka ingiriisku leeyahay ee la yiraahdo BBC qaybtiisa af carabeedka ee loogu talagalay inay la hadasho dadka ku hadla af carabiga ayaa waxa uu ka diyaariyay sheekadan markii la isku baabiyay baraha bulshada war sacuudigii kacba kalaan dhisaynaa uu leeyahay war sidee wax u jiraa war adduunyadii maxaa dhacay warba dhaxal sugaha maxaa jira waaw dadka markay hayeen ayaa BBC-du waxay ka diyaarisay telefishinkeeda af carabiga sheekadan ayay warbixin ka diyaarisay hadaba BBC-du marka maxay qortay marka hore qoraalka aan ku hormarno kadibna sida ay wax u jiraan BBC-du barnaamijkeeda waxay ka samaysay marka hore waxay ka hadashay waxa kan la dhisaayo sida ay yihiin iyo falcelinta dadkii BBC-da la soo xiriiray ay sameeyeen oo ku saabsan sheekadan marka annagana waa inaan fahamnaa waxa kan maxay yihiin sacuudiga muxuu soo wadaa waa la yaabin anigu tusa qoraalka ay telefishinku marka hore arintan ka qoreen sidaad arkaysaan telefishinku waxa uu ka qoray warbixintan wuxuu leeyahay dawaan town ayaa la dhihi doonaa dhismaha wuxuuna ku yaalaa Riyadh waa mashruuc dhisme oo cusub oo Riyadh laga hirgelinayo marka
waxa telefishinku uu sii raaciyey mashruucan la dhisi doono ma kacbadu u ekaanaya ma kacbadii oo kala ayuu leeyahay marka dhaxal sugaha boqortooyada sacuudiga ayuu telefishinku leeyahay maxamed bin salmaan ayaa ku dhawaaqay oo sheegay shirkadda fulin doonta mashruuca uu ku haminayo waxayna mashruucani ka dhisi doontaa bartamaha magaalada Riyaad. Marka mashruucan qaabka loo qaabaynayo iyo nidaamkiisa ayaa waxaa ka yimid buuq aada u fara badan iyo muran badan baa ka yimid. Marka sida wax loogu sameeyey Maka kacbada ku taala oo kale ayaa dadku aada uga murmeen. Marka waa sheeko yaab leh. Marka telefishinku sawirada uu mashruuca inta aan la dhisin ka hor waxaa la sameeyaa waa lasoo bandhigaa. Sidoo kale guri markaa rabto inaad dhisato nimanka injineerada intaysan gurigu dhisin ayay kombyuutarku waxay kaa tusaayaan gurigaaga nidaamka uu noqonayo, inta qol uu noqonayo, dariishadaha meeshay ka baxayaan, gajeelka meeshu fuulayo, jardiinada, waxaasaa la tusinayaa. Marka tasmiimka wuxuu ka horeeyaa dhismaha intaan la gelin ka hor ayaa qaabayntiisii lasoo bandhigay. Marka qaabayntii ayaa muran dhalisay, xaleeba baashi waa la waashay. Markaa kacbo kalaan dhisaynaa maxay tahay? Haddaba aan idin tuso sawirada sida idiin muuqata dhismuhu sidaanuu noqonayaa. Sawirada telefishinka uu kasoo qaaday, qaabka loo tasmiimiyo ama la rabo in loo dhiso dhismaha waa sidan oo kale. Waa sawiradana laga soo qaaday. Sawirkan sidoo kale wuxuu muujinayaa inta mitir uu noqonayo. 400 mitir ayuu noqonayaa oo dhinac kasta ah. Qaabka kacbada ay u dhisan tahay oo kale ayaana ay arrintani tahay oo ay u dhisan tahay. Marka telefishinku marka wuxuu leeyahay sheekadan, marka dad ayaa qaab dadku siyaabo kala duwan u fasirteen. Dad badan waxay ku doodayaan, waxay leeyihiin wiilkan dhalinyarada ah ee dhaxal sugaha ah waa nin rabaa inuu sacuudiga horumariyo, waxaan ay ku tiirsan yihiin shidaalka kaliya haddii berito uu dadaalku joogsado in sacuudiga uu noqdo waddan loo dalxiis tago oo adduunka la jaanqaado oo xirxirnaanta hadda uu ku jiro ka baxo oo hadda waxyaabo badan buu kusoo kordhiyey. Gabdhuhu inay gawaarida ka haysan karaan, in meelo lagu caweeyo laga furay magaalooyinka, in waxyaabo badan ayaa la sheegay. Waayahay marka dadkaas waxay leeyihiin waxba kuma jabna tasmiimta haddii loo ekeysiiyo kacbadii oo kale oo magaalada Riyaad dhexdeeda laga dhiso kacbo kale la dhiso. Tii waa iska caadi, waa wax caadiya. Marka meesha la dhisayo hoteello iyo waxyaabo badan iyo xafiisyo iyo waxyaabo badan bay yeelanaysaa leeyahay dhinacyadeeda iyo wixii oo dhan sida kacbadii oo kale. Kacbada masaajidka ku hareersan, hoteella ku hareereysan, waakaas meeshana dad badan baa booqan doonaan leeyahay. Dadka marka shaki waxaa geliyey qaabka kacbada loo dhisay iyo in dadku ay booqan doonaan halkaas iyo in hoteello iyo wax walba loo samayn doono, maxaa dhacay leeyahay dadka. Marka telefishinku marka warbixintii uu dhameeyey oo sidaas uu u sharaxay ayaa waxa uu yiri dadkii marka lasoo xiriiray telefishinka oo fikradahaas kala aaminsanaa ayaa arrintan marka ka hadlay. Marka qofka ugu horeeya ee aan idiin soo gudbinayno ee arrintan ka hadlaya wuxuu leeyahay, magaciisa waxaa la yiraahdaa, ayuu leeyahay telefishinku, Salaax Albaluushi ayaa la yiraahdaa. Wuxuu leeyahay marka waxaa jira shay keliya oo adduunyadan ay kaga duwan qaabkiisa, kaasoo ay barakaystaan oo macnaha ay tagaan dad badan oo ay sharfaan 2 bilyan
او بشركا ان بدلنا اي احترامان مركا كاس وحوليه مركا وا كعبدي كعبدا مركا ان واح لو اكي سيديو سيدا كعبدي يوكالي ما فيعنو ليه هاي ارين تاس ارين صحا ما اهن او ما اهن واح الا سمعيوه لابب الليان او مسلمين او ادون كوكونول ميل اي عبادة او تغان او باركستان او اي تغان او قرآنك الهي لغو الشيغي ان ميل كلا ايادي او ايك اعلى سمعينا الليراد ادون يدي ولي كمردعين اتكالو كعبدي وكلا سمعينا ناله قال ولا مسلم مردعين سيدي مركا لو سمعينا اي تغيين دادكاس وحوكمي دياي دادك فكرة داس ادك او ديدن هدي وحلا قرحنا ايو وحلا سمعينا ايو دي نظام كلا جيرو لي اسميال كلا علو قرحصو لكن كعبدي وكلا انكرد سنة رياض واحد كرمانو لي ويا ميت كلا او كمي دا مركا دادك فكر كاس لد عسن iyo sida uu wax u wado dhaxalsugaha boqortooyada Saudiiga Maxamed bin Salman ninkan waxa lagu magacaabaa Ahmed Al-Baghili Ahmed wuxuu leeyahay mamlaka Carabiga Saudiiga boqortooyada Saudi Arabia waxay ku nooshahay horumar iyo ilbaxnimo weyn marka wuxuu leeyahay waxayna la soconaysaa oo ay la jaan qaadaysaa dawladaha horumaray marka wuxuu leeyahay magaalada Riyadna waxay noqon doontaa mustaqbalka dhow mid qurux badan oo noqonaysa mid ugu wanaagsan magaalooyinka ku yaala bariga dhex marka ninkaas sawira wuxuu ka mid yahay kumanaanka social media isku garaacaya ee iyagu marka qaybta taageersan Maxamed bin Salman iyo fakarkiis waa sheeko cajiib ah waayay mid kale oo isaguna telefishinka uu soo qaatay oo ka mid ah dadka aadka arintan uga soo horjeeda ayaa wuxuu qoray isaguna uu leeyahay nikel magciisa waxa la yiraahdaa annajmu dhahabi ayaa la dhahaa wuxuu leeyahay mashruuc weyn laakiin waxa waajib ah in laga bedelo qaabka uu hadda u sameysan yahay la doonayo in loogu ekeysiyo kacbada sharafta leh marka ma banaanu leeyahay in sidan oo kale wax loo sameeyo wax shabahaya kacbada maba dhici kartu leeyahay tamaaman wax suuragal maaha marka waa ramziga muslimiinta waa meel maaragtay wanaagsan marka ma ogolaanayno ayuu leeyahay in kacbadii wax u eg naloo sameeyo maanta way marka sheekada halkaasay maraysa kacba kala la sameeynaa waaba la amray shirkadii mar dhow waa laga hawlgalaa macnaha kacbadii dadku ay xaggeeda u jeesanayeen oo ay u tukanayeen oo qofku tagayay oo soo cibaadada u tagayay riyada mid kale laga sameeynaa dadkii marka qayladii afka furteen war waxaan ma la soo waday war waxaan inteena loo wadaa war waxa ka dhacaya social media hadda aragto waa yaabisa war wiilkan intuu noo wadaa war boqortooyada xaggu u wadaa war maxaa boqortooyada ku soo socda dadaale dadna waxay taagan yihiin dhinac kale wax leeyihiin wiilkan dee waa nin ilbaxa oo reer magaala oo dunida horu martay wax ku soo bartay marka dee xirxirnaanti iyo wixii oo dhan buu sacuudiga ka saaraya sacuudiga wuxuu ka dhigayaa waddan xabdaariya shidaalkan iyo waxa kan ay ku tiirsan yihiin waa laga gudbayaa haddii shidaal joogsado sacuudigu waa baaba'ayaa laakiin waxaa la rabaa dhaqaalo kale sida dubay oo kale oo maaragtay meelahaas oo kale dhaqaalaha ay u samaysteen dalxiis ugu talagaleen waxaa sidoo kale la samayn doonaa magaalooyin dadka ajaanibta ah gaalada iyo kuwa kale iyo kulli ay degi doonaan magaalooyin lagu kifaaxo oo lagu raaxaysto oo lagu nastaa sacuudiga laga sameyn doonaa marka sheekadaas adduunyada ka socota warbixintan markaan barnaamijyada bal aan fiirfiirinayay anaa la yaabay kacbo kale weliba warbaahinta qaara waxay qorayaan sacuudiga oo kacbo kale sameynaya oo riyaad ka sameynaya marka waxaasaa socda bal adikuna fakarkiina maxay idala tahay sheekadan xaggee loo socdaa
الدنيا حقيقة وصعتا أنا جوا يابي أدي كنا ويابي دون تان فضل فكر كين يا ريت دين أنا تكو صابسن شو قرا حي دين لا تان الدنيا كسيدا سو صعبا مرق كاسة هاد التاعين والله هيستا قول الدفاع عيسى يقول الديدا أنت ديدا أيا بدر رحت أنت سو أخي أدي وديدي حليه واحد كرما كعبة النبي إبراهيم لصي إلهي أيا أمري السجي ويلكيس إسماعيل ديساينكا ومت الله حقي سكيمي وكوبيرينا وغالينا كعبدي وكلا حق الله قد سأوليبه وعلى كرامينا ماشي وعلى الحرى ميل لود الحيستو هوتيلا له وحيا الله قد أسعد هذا فكر كيني أعرف تدينا أريتا صغرة وربحنتا نوحا نكسر حقا الناس إذا أركيسين تلفزيون كا بي بي سي ده إنجليز كولي هاي qaybti sawliba af arabeedka loogu talagalay dadka af arabiga ku hadla inay arinta dhageystaan oo dhagahooda ay ku dhacdo anigu abdul qadir maxamed ashir nalaar ayaa barnaamijka idin la socodsiinayay daawadayaal fallan barnaamijadeena share gareeya oo like saara si in badan oo naga mid ah barnaamijadu ay uga faa'iideystaan adduunkan waxa ka socda ay u ogaadaan hadii aad doonaysid macluumaad ku saabsan dunida islaamka iyo carabta iyo adduunyada kale waxa ka socda iyo dhagaraha la isu maleeyo iyo waxa socda fadlan ku xirnow barnaamijadeena nadaara show la socda barnaamijada ku xirnaada haddaad ku cusub tahay facebookeena follow garay haddaad ku cusub tahay youtube channelkeenana fadlan like saar oo subscribe ka samayso inta aan mar kale kulmayno meel kasto aad joogtaan nabadgelyo.